بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم، رمضان مبارك، وكل سلامة سلام كدب عربة مانتا ويلا إنه أد أصحاب إنه هاي الرجر ملا وجرب لك الدقن يان كجت حسيين إيه إن ما أدري رديسو قد يدان يري مريكن كده علي ويلا شان ولا له إسلامي وأنا أرن سكن أدري رديسة هنا أبيه للشين يعني سجود الدان صومالي نهنا وتحسين نوتا الله أرن أد لو كان حيا هاد ضد ولا على وإله يسوع قدرنا إيه جزدلان مرجع أرن تاسانو يردي بيدن ويلكا ولا الكاكا تعسين إيه وان شاكي سنين مركة تعسيدي مركة ينو لما ينون وعنو هي شاكي يعني ولي إن أو إيمان ليه هي وآد قوي بيها مركة تروي عجيب خوف دي باعتضا يسو قارتو إهل كيسي إصلاعيين هادانه ده هاي إن الله وإن أهلي راجعون وعلى مدى القوية قانو قفك مسلم كاها مركة شاكوين كأن وذاقني إيو وحيابي هي إيا وحايق السو دح بحضي إن أرطور وحان ليرا شرفت شرفت وحي بالله بطا مالك عدمتو إن انت نوش هاي هذا كل ذي كحنوني هذا كانسر قبتي هذا فخري هاد هذا تاجر هاد مالك هاد ما تطوي دماني أو بروبلم كالدنيا دن مالك هاد ما تطوي دمانا لكن مالك هاد ما تطوي حاب الله شرفته شرف وحيت ما ضاع قفكم مركب انت كذب انت ونول يا مان إن أنا وحط أرك هذا أنا أسوي ذاريني أو قفكم أورب انت ونول يا هاي إنه شرف سمايو إن واحد ولبن وشرفته إنه بيجي أنا وحيت هاي marka dhimo talaba noocayn noqone mid waxa way horba aan uga hadalnay qofka Ilaahay abuur wax oo farasmeeyay aakhira janna hela sharafti waa ilaashay iyo intani nool ama inta ka dambeysay adduunka joogtay aysan Allaah Ilaahay wax u tina aysan u qabin dhahayso waxa soo dhibaata iyo waxa soo noogeystay oo in aadir tortorso adduunka daafirdo dadkeena Soomaalida waqti badan aan malo sheega beenta on li raadad xunaatiin sidoo runta horta Soomaali hadii li raado dad aad u fiican aan nahay fiicnaashaas u leh nisiyene adduunka xogaa uu nagu culaadiyay oo aan lagu culaadin oo yaa wanaageena tirada badan oo waxa jiro ninkan waxa uu Javier Salom ninki midowga Yurub madaxweynaha ka ahaa 1999 madaxweyne ka ahaa iyo bari Soomaali tagu dhulka Soomaali dhan maray iyo wuxuu ka sheekay hada wareysigiisa aan fiirsato uleya waxaan arkay nin Soomaaliye oo wato ee awrka aqal uga dul dhisan yahay ee islaam umula ay u saaran tahay nirkiiro dhalatan gadaal ay ugu xiran tahay haashi nirigta dhashana ee awrka daba socoto iyo arkay marka dadkan hadaanka waxay ajeeb ku yihiin wax waliba aqoon ay ka dhaxraadiyaan oo cilmi ay ka dhaxraadinayaan ninkii meel barxad oo helay awrkii oo furay aqalkii oo dhisay gabadha uu mushahadi aan ugu gudaha gashay hashi uu maalay ilmihiisii xaafadiisii caana siistay isagii caanihi uu cabay markuu ka dhargoonto dhufays qotay oo qora beeka imaana kala soo degmeeshu dhufays galay waxa la wareystay uu cali maxay taa qorgan wuxuu leeyahay xaafadiina ilaashana wuxuu la yaabo marka yaani qof kan markii aqligii Yurub iyo Ameerika lagu fiiriyo yaani nolol aad u adag inuu ku jiray oo arkaan tabartii markuu wuxuu leeyahay beeka im risaasi ka buuxdo oo dhufays iridiisa ka qotay ku kale to oo asna qoraa ah oo wariyay adduunkan gumaysta mar ingiriiska oo dhulka dhan haystay iyo wuxuu yibid dhulka Soomaaliya buugiisa markuu xukuma magacaaba Soomaalida wuxuu leeyahay Black Scottish Scottish kama do wuxuu markuu ka sheekeynaa wuxuu leeyahay isagoo barbare joogo yaa gabar barbare shaah ku iibiso shaah ka dalbaday shaasi magaasi tirani oo nijaasa taa koodu koob adiga kugu siin qof Soomaali kuma sii kare koobka iga iibso maalin kastana marka imaanayda koobkaaga la kaalay kaasan kugu shubay isaga wuxuu u arkaa inuu ka soo jeedo dal aan qorax calankiisa qoraxdiisa ay ba dhicinba gabadha yaree shaaha ka noolay biilka shaaha isticmaashana waxaalada inuu nijaasa tahay koob taabatay dadkayga wax kuma sii karo wuxuu kale ka sheekay inay wuxuu yiri canug yaro badda ku dabaalanaya Soomaaliya asna berbere iyo runiyo dabaasha maad bare marka zuraadu uu nijaasa taabad kula gali maaye kaliga gal markaa ka dhamaantaan gala yaani markaas wuxuu yiri Soomaalidu waa black scottish in markaa fiirida marka adduunkan sidee noo arkaan iyo waxaan i dhibtan aan ku jirno horta waxaad ogaataa Soomaaliya waxay leedahay afar sifo oo bini aadamka Ilaahay abuura kala uusan helin oo nimca ah sifada koowaad ee aan leenahay in lagu culaadinayo wax kala maahan koow waxa waaye waxaanu nahay dad baahida ku xaragood oo qofka Soomaaliga baahan
dadnimadiisa iyo qofnimadiisa kuma iibsado asoo gaajoon oo bistiisa oo haddana kuleeya ore aanigu shisheey wax weydiimaa iyo gaalay balaayo oo dad baahida ku xaragoodaannahay adduunku maraykanka hadda new york waxaad arkeydaa cadaan jidka jiifo barko calaacalaa iyo gaajada innaguna dad waxaan nahay mar weliba sharaf xataa maraykanka iyo yurub markaan joogno halkeenna qof ee nolosha ka yara wareera waa lawada dirirnaa dad aada isu ilaaliyaanna marka taa adduunku ma qabo dad baahida ku labisan karo ee baahida khatar isaga dhigaayo soomaaliya laga haaya qodobka labaad ee cajiibka aan leenaha waxay tahay waxaynna dad aanan biri magaydada dirin oo markii laba reer isku dhacaan kenyaankan iyo qoladan dariskeenna hadda aragta xataa yurubtan cadaan madow markii laba dal ama laba dad isku dhacaan ay isu soo duulaan ubadka dumarka waayeelka culimmada aqoonyahanka xoolaha ceelasha dugsiyada waa la gubaa soomaalida labada qoryaha sidatay kuwa masaarta iyo falaarta sitabisa unsidila mooye biri magaydada ma dilno xeer cajiiba nooga yaallo oo xitaa hadda inteenaan dambe hadda haddaa fiirida afar bilood iyo wixii lasoo maray iyo waxaa lagu sheegaya iyo dagaalada lagu sheegaya weli ma aysan dhicin in dumar iyo caruur iyo wax yacnii beri magaydaa la laayo maysan dhicin ma horyaan qoriya sidato isdisha waa lahaayaa taa adduunku ma qabo annaga waa sifa noo gooniya midda saddexaadan leenaha waxay tahay waxaynu nahay dad rag iska dhec iska ku fiican oo qofka soomaaliga dhedhel laguma badi karaayo wuu isdifaacaa rag iska dhicis badan oo qab ayuu leeyahay midda afraad oo cajiibka oo dunko dhan ilaa 13 dolo adduun ka duunaan soo maro dad badana lasoo noolaaday un ka sugay iyo akhrintaan aan akhriyay waxaan ogaaday midda afraad oo ah ugu cajiibsan waxaynu aqoon kulligood rabbiga abuur u sujuudo waxaad arkeedaa keenna qamriga cabaaya keenna qoraga sita keenna xabada ridaaya kulligeen iyadoo macaasidi kale la samaynayo sujuudda markay timaado rabbiyaa la wada sujuudaa afartaa sifeen yeelanay aysan qof kale aysan lahayn horta hore cadaawad waxay keentay dunidii kale ay xoogaa nagayara baqanayso oo maanta haddii xataa qaabka dhaqaalaha iyo waxa aa fiiriso waxaad arkeydaa dhulka soomaaliyeed 19% degannahay 19% waaba dhul bannaan buuro ma lihin baraf ma lihin dhibaato badan kama jirto wuxuu iiga sheekeynaya jarmalka ugu yiri iyadana ba hamburg ay bad yar ku haysataa wax soo saarkeedana malaayga ugu badan innaga rabal eeg waxa aan haysano badaa intay la egtahay marka dad inta kibriiqaniya oo waxaana cirka isla maraayo horta dad liita manina dad aada u qiimo badanaan nahay marka waxaa la rabaa dhibaatooyinkan iyo waxaan la sheegayo hortar waxa keliya looga bixi kara waxay tahay qof weliba inay ka dhaadhacdo wax soomaalinimo ka hooseeya inuu iibsado oo maanta haddaan reerkayga waxay ku fikireen aan ku fikiro adduunka reer wax la yidhaha ma jire deegaana jiro waxaa la yidhaahdaa oo waxaan dhihi jiray reer bondheeraan ahaan dhihi jiray reer hebelaan ahaa weligay ma dhihin reer bondheeraan ahay waxaa jira reer garowa reer boosaas reer muqdisho reer hargeysa laakiin markii waxaa la yidhaahdo reer qabiilka magaciisa la isticmaalo nin qabiilka meel walbuu joogaa waxaa jira qabiilka aad ka dhalatay 18 gobolo soomaaliya uu joogaa haddaad tiraa marka reerkayga waxuu qabanaa yacnii waa kugu ceeb laakiin haddaad tiraa war meeshii aan ku dhashay ciiddayda waxuu qabanaa xataa fiiridana xaggan siyaasiyanka hadda maanta ninkan annaga madaxweynaha noo ahay la yidhahda joe biden maraykanka waa 80 dhowr jir waa nin waayeela haddana hamada ku jirta iyo caqliyadda ku jirta daa aragto waxaad u malaydaa in uu yacnii ka fik waxaad arkay ilmaha yar reexal dhalanayo iyuu ka fikirooya innagana maanta maxaa arkeydaa in keen xataa isleedahay wax badanuu samaynooya tusaale yaro kugu tusagraa jirto maanta inteenaa nool ama hogaamiyeyaal ha noo ahaadan ama xildhibaanaha noo ahaadan ama inteenaa hadda nool ma jirtaa cid aan isku ogolaa karno kulligan raalli uga noqon karno in lacagteena aan ku masawirino umalay maayo alla ilaahay haddii maanta aan idhaaha sheekh mustafa ismaaciila lacagta soomaaliya ku sawireena soomaaliya dhan waa yeele laakiin siyaasi hogaamiye wasiir ganacsada qof kasta nin kasta wuu ceebaysan yahayo caqliyadiisa wuxuu ku ekaatay maanta oo wuxuu isleeyahay intuu maanta nool yahay oo jirkiisa dhisooyaa sumcaddiisa dhisooyaa maalinkaa dhimatana wuxuu isleeyahay adduunkii way dhammaatay laakiin sumcadda dhanaa waxay bilaabataa markaa dhimato marka waxaan rabaa ama siyaasi ahaw ama sheekh ahaw ama dhalinyaro ahaw inaan ku siiyo 3 sifo oo ay maalinla aada u samaydo oo maamaha carbeeda waxaa jirto wixii wax yacnii soconaya yar laakiin maalin kasta soconaya waxay ka kheyr badan yihiin wax badan oo dhammaanaya marka waxaan rabaa 3 arrin oo maalinla oo haddaad samaydo naftaadana dhisaayo soomaalina dhisaayo midda kowaad waxay tahay
subax markaa waagu ilaahay ku bariisay soo toosto hortana salaadii rabbigay tuko rabbigu ku abuuro sujuud midda labaad ilaa aad ka matagto biyo cab saddexle afarre labaatan inta biyo aad cabi karto cab horto biyo badan cab midda saddexaadna waxaa waa jimicsi sameeya konton bush ab labaatan bush ab dhig ab bull ab wax aad samayn karto samey waayo qof daalan dantiisana ma hayo dan diintiisi dalkiisana ma hayo jirkaagana ka shaqaysi saddexda hadaa samaydo waxaan aad ku mashquulshay siyaasadda aad u malayda iyo qaaqle iyo facebook iyo hebelow iyo madaxweyne iyo wasiirka iyo waxa ka sheekaynaydo way kula daadegay laakiin hadaa saddexdaasi fala timaada ah inaad kow rabbiga ku abuurso markaas soo kacda aad u sujuudo labana biyo badan aad cabto saddexna jimicsi aad samayso toban daqiiqo labaatan daqiiqo waxaad awoodo caqligaagana intaa uu ka nadiifsanaana oo jirkina waa diyaarido biyaha iyo jimicsi waxaan kuugu diray jirkaagoo diyaarinaa naftina salaada iyo rabbi ku xirnaashaha diyaar samayso marka jir adag qalbi adagoo rabbigiis ku xiran aad aragto waxaad kadu gudbe waxaana aad u malayda qabiilka iyo xisbi iyo doorasho iyo madaxweyne iyo waxaan laga sheekaynayo in adduunye kaloona dhibaatay rabto ay ka shaqaynayso marka ku salaama ramadaan kariim maalinta idin wacnaato.